هذا كوريا هاد مركي ان باهن بيرلان يولو بربر لي حال لو كان مقدس كل كظلمه ري مغالده برغه قل هذا بارنتا واخا قباشديدا يا واخا سوتاوي قرب جوت تو دلت ديمده برغه قل اي كتر سن قبل كايلان يوانا اسكول كود سيتي اما حيدان هذا بمناسبه سير سرا لو سوغا سميس لماركان او جيت كيدو ها حري جركا اسمه ياسو عصوبه لو سو كردي اسكولكا ايا لو قبتي غودها مغالده سي او waxaan munaasabada ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta ugu sareeya iskoolka Dalmar waalidiin arday iyo walow marti sharaf kale oo goreeb waxa qofta ka hadlay maamulaha iskoolka maxamed jaamac maxamed oo sawir u mahadceliyay idka soo ka qayb qaatay dayactirka iskoolka gudiga horumarinta waxbarashada bahda saxaafada dhamaan waxaan ku salaamay salaam aleekum waraxmatullaahi ta'aala salaam kadib halkan galabta waxaan isugu nimaadnay xaflad oo ku saabsan dhismaha laga hirgeliyay dugsiga dhamaan ee dhowaan kaasoo ah deyr weyn oo masaafo 70 mitir oo hore iyo gadaal ah laga dhameystiray deyrkaas waxaa dhistay ummada reer Qoleed ayaa dhisatay guud ahaan iyagoo isla caawinayn hay'ad urur dawlad minna waxaa door weyn ka qaatay oo dhisay oo dhameystiray qurbajeebta reer Qoleed iska leedahay waan u mahadcelinaynaa mar koowaad mar labaad mar saddexaad waxay noo rumeeyeen riyada yari ahayd inaan wax qabsan karno nahay ummad jirta ummad dhismaheeda iyo waxbarashadeeda iyo nidaamkeeda iyo horumarkeeda ee ka adag inaan nahay ayna daransiiyeen waa ugu hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dugsigu maraaxil buu soo maray dhismo hore ayuu noogu jiray muddo buu wuxuu lahaa deerlaan iskuulku ahaa dhibaato badan baa ka jirtay adowga bannaanka iskuulka ka yimaada kontrolaan ahaa dhinaca ardada quruxda iyo nidaamka iskuulka habsocodkiisa oo liitay intaasoo dhan waa lasoo afjaray waxaana soo afjaray qurbajoogta reer Qoleed iyo weliba waxa weeye guddiga horumarinta waxbarashada oo galabta nagala joogay xaaji yaasin maxamed ciise qaybo kaleetoona ay suurta geli weydeen mar labaad iyo mar saddexaad iyagana iyo mar koowaad waa u mahadcelinaynaa waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay walaalaheenna kasoo shaqeeyey dhismaha deyrkan deyrkii saad ujeedaan waa la qurxiyey waa la dhammaystiray dhismihiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo gacan ku hayntiisa intii dhaqaalihiisuna soo gaaray waxaa gacanta ku hayay dugsiga maamulkiisa iyo macallimiintiisa waxay u guteen si habsami leh oo dhammaystir leh oo daacadnimo leh oo runtii ay ku jirto muwaadinimo iyo wadaniyad taasoo aanaan isku ammaanan oo ay tahay mid waajibaadkeena maadaama aanu nahay dadkii mandaqada u dhashay waxaana u bartay waxbarashada iyo nidaamada kaleeto guud ahaana ka shaqeynaya maadaama aanu nahay isku ammaani mayno runtii waa mid aan xaq u leenahay waxaan iyaguna aysan ammaan u tahay laakiin aysan waajib ku ahayd laakiin aysan yani waajibkooda waxay ahayd inay noo dhisaan way ahayd mahadcelina waa leeyihiin walaalihii soo dhisay derbigaas waxaan mahad aan la ilaawi karin oo lasoo qori karin waxaan celinayaa guddiga dugsiga oo aad iyo aad u shaqeeya si horumarsan si habeen iyo maalin noola shaqeeya oo dugsiga uga shaqeeya horumarkiisa iyo nidaamkiisa iyo habsocodkiisa sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kasoo qayb galayaashii kulanka iyagoona u mahadceliyay qurba joogta iyo weliba ganacsatada u dhalatay magaalada Baraga Qol oo rag iyo dumar isugu jira odayaasha mahda saxaafada maamulka iyo macallimiinta iskuulka kasoo qayb galayaasha kale gudisanaya xafladan qiimaha badan waxaan idinku salaamayaa mar kore salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam sidii horeba uga soo sheekeeyey maamulaha iyo macallimiinta daadihinaysay barnaamijka kan qiimaha badan oo runtii ku saabsan ka mahadcelinta bulshooyinka baraagaha qol oo isugu jira qurbajoog iyo daljoog oo runtii dadaal dheer iyo u muujiyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta waxbarashada waxaan ammaan gaara usoo jeedinayaa runtii sidii dadkii iga horreeyeyba ay ugu ammaaneen bulshooyinta isku xidhan oo aan kala saarayn oo qolo waliba ay macnaha meesha ay joogto kaga qayb qaadatay horumarka waxbarashada ee degmada waxaa runtii waxa lagu farxaa in maanta ay bulshooyintu isku duuban tahay oo ay horey u socoto oo ay rabto inay la jaan qaado deegaamada la mid ah dhinacyada horumarka ama guud ahaanba dhinacyada arrimaha bulshada
وحما هدا لبعض أنا جايين هيا رجي إسكو حري ولا ده شيء من بقطة إسكو كجواب تلا حرك جرا أيوه وين بحد بلار بعو جايين هيا فنتي وحوا وحادي عاد لو جبوا لقوا في شيء وحيالها أجمع بالشدة أو يقوه رئيسه وحبر الشدو ووحيابها فرحة له لقوه رئيسه وحي اللي يري خلا اللي يري داتكو ماها هذا الكانا وحري ماها وحي اللي يري خلا اللي يري دما يستير كيلا فنتي هل كان مادام عن سو استاقي أنيقو كو عضايا مقع والدينتا مركو قوه رئيسه وحن دونيا إنان كغفا إذيستو فورتا هل كان ما دام إنه نايفير براجيت إن بدن بان عرور تودو ديجن دكسيك كان وحلي هاي ما أنت مرك وجوه ريسا أنت وحبر الشدة إن عرور تكررتها وأنا دكسي هذا كيران وروانو دمان إلى هايس كداية وروانو دمان إلى هايس كداية دل مريو وحينو ديسيل درجة خيرات دل مريو وحينو ديسيل درجة خير هذا دينتي وقرآن كي لبري لمن الدوية اسكو سوو دو ودير كان لو دسي اسكو الك دل مري دغما دبرغه قول ايامد باهي وين ايو قبين بلش وين تكو دغن مغالدا سي محمد نور عبدي جبلان تي في مغالدا برغه